فاطمة علي مدر مشرحة تاجن كلها ديجان أوسلو كرم كيجنا تاجن يهين جودي دي سبورتسكا أوسلو نوروي بدحنا تاجن يهين عيار يهندي أوسلو نوروي وبدأ أكثر waxaan gartay inaan dhalinyarada mustaqbalka guddoonsiiyo qalab sportis iyagoo haatan baxaya ciyaar ay ka qayb qaadanayaan waddan ka mid ah wadamada Scandinavian-ka waa Finland qaarkood waxaa baxayaan caawa waxaan dhammaanteen u rajaynaynaa kooxdani inay soo guulaysato tartanka ka qayb galayaan intaan hadda u bilaabin inaan qalabka guddoonsiino dhalinyaradan mustaqbalka waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddida sportiska Oslo Norway. Yes. Assalamu alaikum. aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta jaanis la siiyay oo barnaamijkan kaga soo qayb galno waxa aad iyo aad u mahadsan Faaduma oo arin aad iyo aad u wanaagsan meeshaan maaragtay ku soo bandhigtay ayadoo wadadii maaragtay dadkii kale oo ay marayeen ma ahana wada kale oo ah in dhalinyarada la guwaabiyo in dhalinyarada waqti la siiyo in dhalinyarada dhaxdooda la soo galo suubisay aad iyo aad ay Faaduma ugu mahadsan tahay midda kale waxa aad iyo aad Faaduma ugu mahadcelinayaa mas'uuliyadda ay saartay inay annagana ama bixiso iyo maaliyadda ee maaragtay noogu tala gashay iyo funaanadahan aan u jeedin oo meesha saaran kullayto qofka oo maaragtay annaga hadiyad ahaan noo siiso waa Faaduma aad iyo aad Faaduma u mahadsan tahay كليتو وحا حتى gudaha sii galeynaa barnaamijkeeni inta ka dhinayd oo ah in hadiyadahan aan u jeedin waxa ugu talagalnay in dhalinyarada oo matalaan magaalada Oslo iyo dadaalka ay muujiyeen sanadkan iyo sanadkii horeba in laga abaal mariyo marka kulleeto waxa ugu talagalnay in hadiyadaha u jeedin in lagu wareejiyo dhalinyaradan waxaan ku wareejinayaa Cabdi Jaamac insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim runtii caawa waa habeen weyn maadaama halkaan u dabaaldegayno Faaduma Cali Madar habeenkii ay ugu talagashay inay muujiso inay soo bandhigto caqabashada doorashadeeda anigoo ka mid ah guddiga isboortiga ee Norway isla markaasna wakiil ka ah gudoomiyihii Somali Sport and Culture Maad Cabdulle Trobashash oo caawa halkaan ka maqan isla markaasna mas'uul ka ah runtii qalabkan inta badan inuu halkaan ku soo aruuriyo iyo Faaduma Cali Madar runtii idan qayb weyn ka geysatay waxaan leeyahay runtii waa wax lagu farxo waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad codka siisaan Faaduma Cali Madar iyo dhammaan Soomaalida kale oo hadda Oslo doorashada laakiin qofkii wax qabanaya kulli dadku way wada jeedaan qof kastana wuu ogsooyahay aniga waxay la tahay runtii ciyaartooyda waxay ciyaarihii kooda July 18 May iyo ciyaar badan oo lagu qabto guddiga qabanqaabiyana aniga mahad iyo rag halkaan safan waay runtii waxaan mahad u soo celinaynaa runtii Faaduma Cali Madar oo runtii ka geysatay qayb weyn si ciyaartooydan dalka Finland uga soo ciyaar lahaayeen saaxiibayaal walaalayaal halkeen ku badin maayo waxaan leeyahay dhalinyaradana waxaan rajaynayaa ciyaar fiican soo muujiyo oo aan dagaalin markaa Finland tagtiin inaad ciyaar wanaagsan soo muujisaa inaad gol soo hoysaan Faaduma Cali Madar diyaar u tahay markaa soo noqotiin in xaflad saana la ina qabto haddii Ilaahay yiraahdo laakiin waxaan rajaynayaa gol fiican keentiin habeen wanaagsan
waxaan isaga halkan kaga yeeraynaa cayaaraanka da'da yar asagoo 14 sano jir oo ciyaaray xulka qaranka Oslo Cabdiraxmaan Liban marka waxa uu yeerinaa ugu dambeystii Saciid oo ah ciyaaryaankii ugu ciyaarta difaac ugu wanaagsanaay Saciid wuxuu qaadaa koob waxdana wuxuu qaadaa koobkii ay guuleysteen iyo biladihii marka waa ku soo dhaweynaa xadan اوكي معنا على السؤال يبدا qalabkan ugu talagalay kooxda inay ku ciyaaraan insha Allah taala saraawiishina waa kuwan aad iyo aad u mahadsantahay Faadumo aad iyo aad u mahadsantahay Faadumo waxaan rajaynayaa in ma aragtay dad badan oo sida dadka adigoo kala in ay kugu daysadaan oo dhalinyarada ma aragtay ay u soo istaagaan oo sida hadda wax yeelis ay ku daysadaan insha Allah marka hore waxaan idin rajaynayaa guul inaad kusoo guuleysataan safarkana u baxaysaan iyo ciyaartana ka qayb qaadanaysaan marka labaadna waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad soo guuleysataan iyo haddaad soo guuleysan weydaanba inaan idin taageero maadaama aad tihiin dhalinyarada mustaqbalka ee noo soo kacaysa ee aanu doonayna inay hogaamiyaan ee aanu doonayna kuwa yaryara dhalan doona iyo kuwa dhashabay inay ku daydaan sportiskuna waxa weeyaan wax guul weyn laga gaari doono waad ogtid maanta laba wax baa hogaamiya maaragtay adduunka waa qof cilmi bartay oo cilmigiisa ku guuleystay oo meel sare ka gaadhay iyo qof sports ciyaaray oo sportskiisa ku guuleystay oo meel sare ka gaadhay labadaa wax baad ogtihiin qofka maaragtay mustaqbalkiisa aad u dhisaan marka waxaan aan idinku guubaabinayaa inaad maaragtay halka ka sii wadaan kuna guubaabisaan dhalinyarada idinka yaryar haddii sheegna aniga garabkiina midiniga eegtaan wixii imika ka dambeeya ciyaaraha ka socon doona waddanka Norway gaar ahaan Oslo inaan taageero kooxaha u diyaarka inay horumariyaan waxaan ka codsanayaa waalidiinta carruurtan dhashay iyo kuwa carruuraha kale guriga jooga dhashay intaba inaad idinkuna garab buuxa siisaan carruurtiina kuna dhiirigelisaan sportiga waanaad ogtihiin carruurta sportiga ciyaarta ee caanka noqota inay yihiin kuwa sumcadda Soomaalida kor u soo qaadi kara hadii jeer waan ku faanaa marka la joogo siyaasiyiinta inay jiraan carruur maaragtay wada wanaagsan qaaday ورنا هانتي كقولة ستي وحياة بدنا كمية هين سبورتسكو وحنا هذا فينس فريسك إلمنتر بلانت سوماليا ره ما يفعل ما يندري سوبر فريسك إلمنتر بلانتوس سو قولة إن شاء الله تعالى كنت سبورتس كنا عادوا مهتسيين قرب كنا لها قلوا وحنا نكسنا ودان والدين تام حنا ليه هاي تاجر أيجنا وكو عروتنا وحنا نكسن هو جامين يه هذا شيء تاجن بعدك إني عروتنا مال سر جارسيان يه ملذو ده ما تنتهي سفر ونكسن هدغن وليغا هدغن درتفع غمو هذا الطلب لو لا تدليا دوام ملاي هذا الطلب لو لا تدليا دوام ملاي تبكي بحياة دري ما دلي درتفع غمو تبكي بحياة دري ما دلي درتفع غمو دور
ويداداشي دورت فاضمو ودنتيني دورت فاضمو ودريالكي دورت فاضمو ويداداشي دورت فاضمو